garaad jaamac garaad cali ayaa mar kale ku qaaday weerar afka ah beelaha isaaqa isagoo oo mar kale ku nuuxnuuxsaday inay beeshiisu ka sharaf badan tahay oo ka sarreyso deegaanka isagoo uu sibir saaraya aflagaadada uu deegaankan kula kacay dagaaladii ka dhacay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool iyadoo sidaa tahay ayaa waxa isku fuuqfuuqsaday hadalkiisa soo laba noqonaya jawaabtii boqor cismaan ah maxamuud buurmadow haddaba sidee ayuu boqor cismaan ku ogaaday xogta faahfaahinaysa dhalashadii garaad jaamac garaad ismaaciil labadan duub dhaqan seke ayaa ku xadgudbay dhaqanka soomaalida ee soo jireenka warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa garaadka guud ee beelaha dhulbahantay garaad jaamac garaad cali oo maalinnimadii shalay ahayd ka hadlayay magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari ayaa maalinnimadii shalay ahayd waxa uu sheegay inay dhig iyo dhalashaba u dhaamaan beelaha isaaq beelaha uu isagu ka soo jeedo ee daaro hadalkan oo taajka uu xambaarsan yahay garaad jaamac iyo sida uu ugu tiraabay ay kala fog yihiin ayaa kacdoon xooggan ka dhaliyey baraha bulshada maadaama oo beeldhan uu aflagaadaynayay balse mar labaad ayuu ku celiyey saacada kadib isaga oo sheegay hadalkaasi inay wax kaga soo noqdeen oo uu sababtii uu yidhi faahfaahinayo garaad jaamacu ayeeyadiis ay ka soo jeedo beelaha uu sharaftooda ku xadgudbay ayaa waxa uu sheegay inay dhowri waayeen sharaftii iyo dhalashadii ay ayeeyadiis lahayd halkaasi marka ay maraysona isaguna aanu dhowraynin oo ay dhab tahay inay beelaha daarood ka dheg iyo sharaf badan yihiin beelaha isaaq ku celcelinta hadallada aan wanaagsanayne garaad jaamac garaad cali ayaa u muuqanaya kuwo iska soo daba dhacaya isaga oo ku sababeeyey hadalkiisa jilaafada beelaha isaaq inuu ugu xambaariyey colaadii ka dhacday magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool oo haatan sannad laga joogo beeshiisuna ay guul ka sheeganayso oo aanay ahayn mid lagu gumeeyey hase ahaatee boqor cismaan ama maxamuud buurmadow ayaa habeennimadii xalay ahayd jawaab ka bixiyey hadallada iska daba imanaya ee garaad jaamac garaad cali isaga oo sheegay garaadku inaanu dhalad ahayn sabab uu uga hadlaa laandheeranimana aanay jirin garaadka oo xog ballaadhan oo aan la ogeyn daaha ka rogay ayaa dad badani isweydiinayaan halkee ayuu xogtan ka keenay sidee ayuuse ku helay faaqidaad iyo falaqayn badan kadib waxaa la ogaaday in boqor cismaan ama maxamuud buurmadow uu si weyn ugu dhuun daloolo dhaqdhaqaaqyada deegaamadaasi labada beeloodee ay kasoo kala jeedaan garaadka iyo boqorkuna ay ood wadaag yihiin iyadoo boqor cismaan ama maxamuud buurmadowna ay dhaleen beelaha dhulbahante xogta uu boqorku sii daayay ayaa ahayd mid miisaan weyn sida oo kalena lagaga gamay aflagaadadii aan loo miidaan dayin ee garaad jaamac garaad cali uu geystay beelaha isaaqa boqorka ayaa faahfaahin dheeraada sii bixiyey oo ku saabsan xogta dhalashadii garaad jaamac garaad cali dad badan ayaa haddaba u arkaaya labadan isim inay ku xadgudbeen dhaqankii soomaalida oo cuqaasha iyo madax dhaqameedku ay u ahaayeen gaashaan iyo gidaar ilaaliya oo ay kaga dayato dhallinyarada ay markaasi u talinayaan balse dhinac kale haddii layska taago waxa ay kala noqonayaan nin beelo dhan aflagaadeeyey iyo nin xog jirta soo bandhigay yaanayba ku wanaagsanaanin in la faafiyo oo ay baraha bulshada soo gashee iyadoo uu garaad jaamacna hadalka uga dambeeyey ugana horreeyey kuna adkaystay in beelaha isaaq ay yihiin waxa uu ku sheegay oo aanu marnaba arrintaasi raaligelin ka bixinayn ku adkaysiga hadallada meelka dhaca ah ayaa ah kuwo uu ku waayayo garaad jaamac sharafta iyo taajka saaran ee uu soomaalida oo dhan isimka dhaqan ugu yahay maadaama uu hogaamiyeyaasha qori horaadka ahi ay soomaalida oo dhan ka sharfanaan jireen dhaqankii hore ee soo jireenka ah garaad jaamac garaad cali oo kelmaddii gala dagaalka ee magaalada laascaanood ku soo caanbaxay ayaa weli raadinaya saamayn kale oo uu ka sii helo beelaha isaaq hase yeeshee haatan waxay u muuqataa inuu dhiliiqda uga dhacay oo ay dhaaftay heerkii la dhegaysan lahaa waxaana soo afjaray dhaqdhaqaaqyadii meelka dhaca ahaa ee garaad jaamac jawaabtii boqor cismaan ama maxamuud buurmadow